بسم الله الرحمن الرحيم. ولاليال حبيب مرأسي وحاول نلاحظ ذي تورتور وحويا بشو أفع كون سراء لو كون يشن يتوكي سنة الجديد كوي وحاول دائم قاري قلي قرنكين وركو ما تمري جمهوري دجوتي واتضوية وصدن سنوات بحي جرتو الحمد لله وحاوي جوتي جريتان كيو وحو كرد سنة هشيس كأن نرقى اللي دولة فرانسيسكا ايه قاشان دقا يسكاش اغنقا طلبادو حي هيدا اكيليبركا امباسي دو ايه بغور رويا جيسك افريكا دالك انجار كان سيدا صومالي اتوبيا او اوودود يا قاشان دقا وسكو ديلي بتانا ما تاسي صوماليكا بحر marka jiritaanka ka yaatay maanta ay joogtay ay ku talagal kartay wax weyn heshiiska Faransiiska waxa maxay geeyay xusuusteeda waxa weeyii inaga ya Faransiiska la qaadkeen sidii way goor ma sidii xasan gudii Faransiisku ahayn ma Soomaali waatan iska dibaataysan waatan alaad ee tubi yaritay inay xidhi ka socoto inaga yaritay waatan alaad ee dhex jirto waxa la yahay weey ummad rajuuti waa istaqamato hadii tola afarta sano ta ku dhawan xornaa miyaqaanka xornada iyo shirkada afar iyo soomaali waa inay dhamaato shalay tola waa yar doorashada waxa ma taqaanaa iska war yimiday oo tartan gaar ah noqday ee dhex martay USN iyo RPP UNP iyo USN maxaa jira oo RPP oo weeyaan guushu dhanka ay martay waynu garanaynaa USN doorashada ma helin uun daad bay USN daad bay haddana hawlihii sidii u dhamaadeen waa inaga garanayna rag baa tallaabo soo qaaday oo yiri war waxaan hadduu in aqalkan hadduu gubto dibirtan waxaan faa'iido ku lahay xasuusun bama taqaanay ugu reebi doonaay laakiin waxaan u baahanahay in halkan laga baxo waxaan soo dhaweynayaa heshiiska dhex maray garoodeenka USN Ismaaciil Geed Xareed oo odi waayo loo muxtarima oo reer Jabuutiya waxaan u kalsoonaa siinaya in uu daacad yahay dalka iyo dadka iyo madaxweyne Ismaaciil Geed Xareed dad baa deed dad baa shaqo galay amba hingoodi amba gangi yeesh laakiis oo de jiska heshiiska maxay dhaliyay soo la xitraada hangaraa lug u bandhutiyo hangaraa lug u bandhutiyo laakiin hadda periodicity ba jirta waxaan idin muddo soo dacisha yaan barxa ma lahayn soo kala bixi doona kala soo kala bixi doona waa de afar soo dabaad ma tabu shuu afar maxaa hay xubnaa ila garab USN iyo dawladdu heshiiskii ay galeen ee ummadda la soo yeeyay USN talabo weyn qaaday iyadoo doorashadii ku guuleysatay oo si cad oo baaxad leh ugu guuleysatay ayaa hadda ay tahay waa ruuxii aan ka helay adaa yahay taasina maxay tahay xad u dhaxal tahay war bul yoolkan badbaadino laf dhabarka ma dhaafanka qaranka aan badbaadino markii hore waxay diidnay nagama madayn RBB way ma yarwaan diga helay waxay tiri RBB waa naga qabti adan USN waxay tiri ilaahay ba tarhiye waa iska ma qaad intada xambaaro intada xambaaro laakiin hadana 2016 si xalaal ah loo kala baxo oo hay'adahi ku u qaybsan aan dhisno si Britain mar kale u yimaa imika waan diga qaata tirsooma waan ku duceynaa bal ma taqanay naga hadalka madaxweyne waa dhigisanayay aniga kasoo dulgeliyay da wax yar baaxday war USN la taabaro iyo heshiiska ay la gashay xukuumadda waxaan idiin sheegayaa mid aan laga hadal ba jirtinka qarankeena oo haddii aad sii socoto dalka burburi doona koobi sagaashankii anigu markaa xuduudda Eritrea ayaan ku xidhnaa oo madaxweyne xasan guuleed ba taa door bilay ilaa uu naxariista baasha looga hooseeyaa ragii afarta haba ku qaatay oo doona xuquuqdoodii inay raadiyaan xaq afarta joogti xaq bay ku leeyihiin waa dalkoodi weyn dal hor shan meelood oo qaybiyo tahay sida saddex meelood iyo bari afar meelood iyaga ayaa degan wixii ay Soomaali degan tahayba waa ma taqaan 5 kilometer kaari hadii weliba la badiyo war suu dalaha lagu dhicin ifoo resuudar la kastaafa marka anigu waxaan soo jeedinayaa oo ragga mutacallimiinta ay qaalin dheeraha ambadina kila ahaadaan amba Soomaaliya hadana waxaan leeyahay war
wixii socda lagu dayda ee mataqaana taaba keenay ma Ethiopia ku dayana oo samaysay wixii loo jeelaysay ta region oo ninkastaba dixdiisa uu ka talinayo caasimadda ay joogti tahay mise sida Faransiiska iyo Mareykanka iyo Ruushanka iyo labadan maxaa ku dhahay labadan qol ee mataqaana walaal mataqaana mashaayikhda iyo kuwa mataqaana wakiilada iyo ta kuwa walaalihii mataqaana dowlad goboleedka mataqaana Soomaaliland ee Sanisteen mise sidaa ma yeelan waxay jeclaanaha ragga wax gaadka ay qalin dheeraha ee afar iyo Soomaaliba inay taa ka hadlaan arrintaa waa in la dhameeyey weyn waayo in afarta maanta dowladda la shaqaysay anigu waxaan ku leeyahay soo shaqay Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Ismaaciil Geed intay iyaduna waa la shaqaynay mataqaana Xasan Guuleed Abdulla yaa afarta dowladda ku jirtay مضخي مجرى ها ما أباري ديسيزيون بوليتيك يعني هو جانك سياسي يتابقك يا مستقبلك عفري شو أكو مرة مركا تصل واحد دروي وعدالة دروي مركا نبه روي نبض ما هون على الآن يبقى كل كين عدالة تجري مركا عدالة ده القصور أبقى صور أكو خبر لكن شيء واحد له هاي أديتور وين أنا ذلك المسؤول جيسون هو هذا فلان قارئ بيجرتو وإن أندينو دردار بند يل مينو دردار بند دين أندينو دردار بند أمضو كيدا سوامي عفر كيدا أنت زود دورت لكن سواء إن أمضو دور بيت كيا لبوها وقال وركلا واحد عم بلي أنا كلام عليه هاي ما دخل إسماعيل مرجيلة إيو مدن إسماعيل جيد حريت إيو أحمد يوسف حمد waxaan ku darayaa tijaabkeena dala karaga walaalaha Soomaaliyeed in shirkad tolan soo daadiyay gacmaha ina qabteen marka aniga jir oo ma tahay oo yar dibaato laba heer la gaano oo gooyay oo ka hadal leh barka shirkad tolan qabliye dad iyaga lagu dhaw oo isku dhaan isku dhignaa in lagu gubad wajway marka siyaara loon ay timiday inagoo isku af isku diina isku dhaal isku dhiga si loo maran karo halkaas siyaara loon ay ka baxday weyn ciidamada joogta tagaa innaga cid kasta kaliya Ethiopia innaga kaliya kiina innaga kaliya badal rajuutay waxa leh ilaahay ma barako inuu duuxi garab garab akhwa kalka guule dad ma tidi jareed.